tu aan dawdayaal dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka samwada oo toddobaadkan aynu ku eegi doono isbeddelada ka hana qaaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii ciidamada xoogga dalka ay ka xoreeyeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee deegaanadaasi dadka ku dhibi jiray ciidamadeena qalabka siiya qaranimada difaacaya wawadooda waxaa ka baqa qaankii cadaawaha ciidamadeena qalabka siiya qaranimada difaacaya wawadooda waxaa ka baqa qaankii cadaawaha kuqan asanto of kasta amanayo waanu qiiraysanay hadirkeen la jiree ummad way kuqan asanto of kasta amanayo way qiiraysanay hadirkeen la jiree adiga on qolana skeed adiga sanado badan oo dil cabsi afduubi adoonsi ay ku hoos jireen bulshada deegaanada bari reer sabiid caanoole aw dhegle iyo 19 tuulo oo ka agdhow oo Al-Shabaab ay haysteen ayaa ciidanka xoogga dalka 2 bilood ee la soo dhaafay ay ka xoreeyeen Al-Shabaab balaan isdul taagno nolosha dhabta ee hadda ay ku sugan yihiin bulshada deegaanadaasi kadib xoreyntii iyo ka hor intii Al-Shabaab ay ku hoos jireenba wallahi door arimo ninka marka hore waxaan lahaa hantada leh waxaan lahaa hantadaada waxaan laga rabaa inuu sii maxalan dadku waxay u badan yihiin beerley azenda leeyihiin waxay leeyihiin azendadii waxaan lahaa intaas aan ku leenahay cashuure ninkii haddii wixii uu tacbo uusan suuqa marku maxalan wuxuu tacbaa beer uu tacbaa beerta markuu tacbo waxaa ka galas ugu yaraan 10 milina ka galas beertii tacabkii banaanka markuu keeno ma u goynayso 10 milin ma u goynayso waxaa laga yaabaa tacabkii inay u goysa laga yaabaa 8 milin oo kale asaa waxaa ku sugan khasaaro 2 milina ku sugan eedo saad jirtaa waxaa laga sii qaadaa zako ninku waxay naqanaysaa marka inuu beertii tacbin ku ama shabaab naqo ama shacab naqo ama dalka iskaga tag saddexaas arrimaha haysata dadkan madan hantida haysata adoo hantida haysata waxaa lagu dhahaa waa kaa shaki nimana waxaa loola dayn in hantida labo waa loola dan leeyahay marka dhibaatadaasna waxaa waaye dadka way ku hayeen inay diintu ku qaraabtaan oo kale ninaa laga yaabaa naagtadiisii inuu jeclaaday amiir waxyaabaha dhibaatada badan ay ku hayseen waxaan isugu karba waxaa laga naagtiisa waxaa jeclaa nin amiir ninkaaga murtid waay ninkii waxaa laga yaabaa asoo xataa macnaha sameyn xataa kuul dhaaf sameyn xataa waxaa allah waa rajul waldila ee xal wutila ninkii si naagta ninka amiirku u guursado ama gabartiisa waxaa jeclaanaysa macnaha waxaa jeclaan nin shabaab waxaa allah aabaha murtid waay aabiya lagasoo musaafirinaa si gabartiisa loo qanimeysto waxyaabo oo dhibaato aan lasoo koobi karnay dadku hayn amar nimanka
maanta ilaahay ku duqaday dad aw dhiglay waxa way maanta bilow dhana tacdiidasi waxa geysanayay maleeshiyaadka argagixisad al shabaab oo sheeganaya inay difaacayaan islaamka shaah maxamed abdulle maxamed culimada soomaaliyeed ayuu ka tirsan yahay waxaana uu ka hadlayaa sida ficilada argagixisad al shabaab aysan wax sal iyo raad ahaysan ku lahayn diinta islaamka isla markaana islaamku uu yahay naxariis oo sanahayn mid dhibaya bani aadamka gaar ahaan dadka muslimiinta ah marka sideedaba islaamka ma qabo in dad muslim ah la dhibaateeyo amba xataa dad gaala la dhibaateeyo mujtamac gaalada waa gaalo qaybo badan ay leedahay qaybta xarbiga bisa lala dagaalami kara ma waxa kale oo dhan in la dhibaateeyo lama ogola iyuka naftooda si sharciya loola dagaalama ma ogiye wax hawada oo qofka hawadiisa oo asuu sow rabo uu ka yeelaa diin oo gacanta lagu wato maaragtay qof shaqsiya oo iska wato kitaabkiisa maaragtay mididiisa uu dadka ku dilaya manqarka uu gacan uga goyahayo asuu uu iska wato iyo xukunkiisa uu qalinka ku ridaayo waxaa sharciga islaamka ma qabo waa in laga baaraan dego qofka bani aadanka guud ahaan waxay leedahay karaamo gaar ahaan qofka muslimka karaamo ay leedahay haddana dadkan dad soomaali ah oo waddankoodii jooga waaye inii loogu yimaado lagu dildilo ama dhaqaale hor la curiyaansho ama shaqadii maaragtay laga hor istaago iyo beerihii iyo xoolihii waxay dhaqalahayeen iyo waxay tacbalahayeen laga hor istaago sharciga islaamka marbana ma qabo waana mamnuuc qofka waxa waaye waa xur ma aha maaragtay qof oo addoon uu yahay ma jirto wuxuu haystaa xorriyadii alla siiyey wuxuu haystaa middii maaragtay ee dowladnimadiisa marka waa in la nabadgeliyo dadka oo ayna dhibaataynin oo ilaahay ka baqaan oo nabadgeliyo iyo ammaan siiyaan dadka walaalahooda oo ayna ku tumanin xuquuqdooda xildhibaan nuur sidoo baaba oo golaha shacabka ka tirsan isla markaana shabeellaha hoose ka soo jeeda ayaa waxa uu ka hadlayaa sida dadka ay wadnaqabad ugu ahayd markay maqlaan bariire iyo deegaanada kale ee haatan lagu xuleeyey ee awdhigle ay ka mid tahay halkaasi oo ahayd goob dadka ay ku ciqaabi jireen maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab runtii awdhigle waxay ahayd meel bahalgaleen ah oo ay haysteen kuwa banaystay dhiigga shacabka soomaaliyeed waa meel waxay ahayd runtii ummadda soomaaliyeed wadna xanuun badan ku haysay qofka reer muqdisho kale ama qof kasta oo soomaaliya haddii lasoo waco oo la yidhaahdo kaalay waxaa laga rabaa degmada awdhiigle ama deegaanada hoos yimaada ama awdhiigle oo kale ama bariiri ama mubaarak oo kale ama toortoorow waxaa dhacaysa qofka inuu ku dhaco wadna xanuun ama uu waddanka iskaga tago uu cararo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maantay waxay ku jirtaa gacanta geesiyaasha soomaaliyeed waxay ku jirtaa gacanta dowladda soomaaliya ciidanka qaranka soomaaliyeed ayaa u adkaysan waayey dhagxumadaasi iyo bahadilka al-shabaab ay u geysanayaan bulshada ee ku sugan deegaanadaasi waxayna u ruqaansadeen gobolka shabeellaha hoose si ay bulshadaasi looga dulqaado heeriyada waxaa bariyey subax wanaagsan oo wata layr caafimaad kumanaan la ildarnaa naxariis darada al-shabaab ayaana ku soo toosay maalin kale oo ka dhigtay al-shabaab taariikhdii tagtay waxayna arkeen al-shabaab oo la bacsanayo askari calanka ku wata garabka oo ayaga gacan siinaya bal aan dib u eegno sida uu noqday dareenka bulshada ku dhaqan deegaanadaasi farxaddii subaxdaasi ay ku soo weebaraysteen lallaahi ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxay galeen deegaanka awdhigle farxadda aan la farxay waan u ilmeeyay xataa ilanaa iga imaa ilan dhibaatada ay ku hayeen dadka shacabka ku noolaa degmada awdhigle waa mid aan la soo koobi karin fiir beerihii ay deganaan jireen dadkii ay tacban jireen ay waxaa degay kooxii argagixisada wuxuu ku dhuumaalaysanaya ayaga ma falanaya dalagiiyaa yaraaday beerihii caadii loo falan jiray waxay noqday canshuuray noqotay ama baad ama zakwaatkeen ninka beerleyda wuxuu noqon karaa inuu meesha iskaga soo tago ama inuu iskaga dhoof meesha tacabkiiyaa yaraaday buundooyinkii la mari jiray awdhigle waxay leedahay buundo bira buundadii birta ahayd waxaa la mari karaa bis markii oo roobka uusan jirin ama webiga u guraa la mari karaa intay kale way gooyeen buundadii bay goosan tahay dadkii ma isku gudbi karaan dhibaato xunay dadku ku hayay shacabkii markii dowladda u imaatay waxay u noqotay iyadoo bil u dhalatay o kale way ku farxeen way soo dhaweeyeen caleema qoyan ay u loleen marka dhibaatada ilaahay naga dulqaaday
خاصةً وحنا قدروا قادة حلمة الحلوكي دلوك الصومالية والله هو دريم كرتا داد وانا نهاد لكرين انا نتلافون درسين كرين انا المركي عاصمة الصومالية اي روان حتى عمر اي قادنا يان قماة ضبان كجري إذا ما دشل المركي ماذا مقالة سيفي عنا لوكسو دوي كان رينا لوكسو دوي سيق روح بدن محارير هذا إيشاك ودتك فلوين كهرو جوغن ماشا دتك وحيكو قزبان إنا قحان دتك نوي ديدن ديغان نظر دي قريو دينا قحان إذا ما دسيوان أكسنا لوكسو دوي ومدين سيفي عنا ولوخمان قامل كدولة دا كونفرق البيض ومدحوينة وهري وزير دا عافماتك وحبرشاد المامل كدولك إن لسوا جاران وحبرشة دولة هذه جيدة إن سوا جاران شعبنا نحل الإشاك سوى نفسنا دولة السودانية إذا ما لنا قلم كسيد قرن لي ما الدفاعية هو دولة وحكة بقى قائم كي علاوة مدويك وقنع صنطو aragnay guusha qaranka farxadda bulshada iyo jabka cadawga balse hadafka xoreynto intaas kaliya ma ahan tan ugu weyn waa in shacabku helaan nolol ka duwan tii al-shabaab oo ay dhidhamiyaan macaanka dowladnimada sida awgeedna waxaa waajib ah inaan isdultaagno waxa dhabta ah dadkaasi noloshooda ku soo kordhay tuulooyinka laga xoreeyay al-shabaab ceelbiyoodii ayaa laga hirgeliyay goobahaasi adeegyada waxbarashada midka caafimaadka nalaynta iyo dib u hagaajinta buundooyinka isku xira gobolka oo al-shabaab ay burburiyeen muddadii halkaasi ay ku sugnayeen si ay u go'doomeen dadka gobolkaasi xilmaan nuur oo barnaamijka samwada la hadlay isla markaana ka mid ah mas'uuliyiintii dhawaan deeqka gaarsiiyay dadka ku dhaqan degmada awdheegle ayaa sheegaya in dawladda Soomaaliya ay adeegyada aasaasiga ka hirgelisay deegaanadii dhawaan maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab ciidanka xoogga dalka ay ka xoreeyeen hadda waxaan ku jiraadaa deegaanadan Sabiid iyo Caanool oo kale dawladdu markii ay gacanteeda ku dhigtay waxa dhacday adeeg walba ay u baahnaayeen oo maanta la isdhihi karo waxyaalaha daruuriga ah waa loo qabtay dadkii waxa la gaarsiiyay gargaar waa u gaaray nalaynta ayaa la sameeyay MCAG ayaa la wadaa iskuuladii ayaa dayactir lagu bilaabay Sabiid iyo Caanool oo kale hadda alxamdulillaah gacanta lagu hayo fiican laakiin meelaha dibka uu heesto oo dhibaatooyinka ugu weyn ay ka taagan tahay waa degmada Awdheegle degmadan waa degmo runtii aad iyo aad u weyn oo ma aragtay maxan ku jiraadaa shacab badan ku nool waxa hoostimaada ilaa 100 something oo tuula hoostimaada degmadu waxay xiriirisaa 6 degmo oo ay ku jirto magaalada Muqdisho hadii degmadu waxay xiriirisaa 6 degmo oo ay ku jirto magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho waxay leedahay xuduud jid waxaa jira number 10 oo kamid ah degmada Awdheegle oo ka soo baxa magaalada Muqdisho soo gala toos u soo gala waxay xiriirisaa Muqdisho marka Afgooye Wallaween Qoryooli iyo maxan ku jiraadaa iyo Buurhakaba degmada Awdheegle aad arkaysaa waa degmo aad iyo aad u weyn waa degmo strategy ah waana degmo taariikhi ah oo magac weyn leh runtii alxamdulillaah waa markii ugu horeysay 28 sano kadib ciidan qaran oo uu tago degmada oo uu joogo u qabsado 28 sano xilligii dawladdii kacaankii wixii ka dambeeyay waa markii ugu horeysay ciidan qaran uu tago maxan ku jiraadaa degmada Awdheegle oo qabsada oo jooga taasna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa mahadeed iska leh waxaan ugu mahadcelinaynaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hoggaaminayo mudane ra'iisul wasaara Hassan Ali Khayre iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo runtii ahmiyad weyn gelinaya horumarinta ciidanka iyo dib u xireenta wadanka inkastoo sida aad maqasheen ama aad aragtaan shacabka gobolka Shabeellaha Hoose ay u bilaabatay nolol cusub iyo adeeg qaran haddana waxaa hubaalaha in wax walba aan weli dhameystirneyn haddaba maxay yihiin baahiyaha ugu waaweyn ee ay qabaan dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose looga fadhiyay in dawladda
federaalka Soomaaliya koonfur galbeed iyo sidoo kale caalamka. Xildhibaan Nuur Siido Baba ayaa mar kale waxa uu ka hadlay dhibaatada u gaarka ahayd degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ahayd deegaanadii u dambeeyay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab laga farmaroojiyay. Dhibaatooyinka aan soo aragnay waxaa ka mid ah runtii meesha waxaa ka jirta xaalad nolol aad iyo aad u adag oo haddii aan maantay Ilaahay baa wax gargaari aan gargaar lala gaarin oo ummadda samata bixin aan loo sameynin ay ka dhalan karto xaalad bini aadannimo. waxaa ka jirta runtii maxaan ku yiraahdaa xaalad bini aadannimo aad iyo aad u adaga ka jirta. haddii maantay ay dhacdo in qof hadda daraad oo kale waxaa dhacday qolyaha nabadiidka waxay sameeyeen dad iskood isku soo abaabulay oo masaakiin ah ayaa waxay ka shaqaynayeen maxaan ku yiraahdaa isxilqaan ololo nadaafadeed. waxaa dhacday in miina loo dhigo maxaan ku yiraahdaa dadkii masaakiinta ahaa la qarxiyo. dadkii dhaawacii meesha yaalay laba maalmood ayay meeshu yaaleen. meeshu ma lahan gargaar caafimaad ugu horeyn qofka haddii dhibaato ay gaarto, haddii cudur uu dhaco, haddii hooyo ay xanuunsato oo hooyooyinkii dhallaanka ay fool qabato, ma lahan maxaan ku yiraahdaa dhakhtar ma laha, cisbitaal ma laha, meel loo geeyo ma laha. Ilaahay ayaa mahadle, waxaa ciidanka xoogga ay ka shaqeeyeen dhaawacii ay nimanku dhibaateeyeen in lasoo qaado diyaarad loo soo diro magaalada Muqdisho la keeno. kow waxaa kaloo ka jirta maxaan ku yiraahdaa xaalad aad u adag oo nolosha ah intaan la gaarin horta caafimaadkii iyo maxaan ku yiraahdaa waxbarasho iskaba dhaaf iyo waxaas dhan intii aan la gaarin waxaa ka jirta xaalad nolosha ay quseyso oo maaragtay waxyaalaha daruuriga qofka bini aadanka uu ku noolaan lahaa oo ayna qasab tahay in loo sameeyo maxaan ku yiraahdaa gurmad degdeg ah lala gaaro dadkaas. haddii aan lala gaarinna kulli waxay ila tahay deegaanku wuxuu noqon doonaa sidii degmada Mariiro kale oo dadku inay kasii qaxaan ay kasii cararaan ay raadsadaan meel ay nolol ka heli karaan. Al-Shabaab waxay isticmaali jireen xeelado kala duwan oo ay shacabka gobolkaasi ugu diidi jireen deganaansho iyo barwaaqo. mid ka mid ah xeeladahaasi waxay ahayd inay kiciyaan isla markaana abuuraan khilaaf u dhexeeya dadka deegaanka iyagoo isticmaalaya magaca qabiil. guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa uu ka hadlayaa dhibaatada ka taagnayd magaalada markay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo dib u heshiisiin dheer kadib lagu guuleystay in dadkii walaalaha ahee ee maleeshiyaadka Al-Shabaab isku dirayeen magaaladaasi ku dhaqnaa dowladda ay dib u heshiisiin u sameyso, isla markaana magaalada haatan ay tahay mid dhankii horumarka u jihaysatay, isla markaana mashaariic kala duwan haatan ay ka fuliyeen maamulka gobolka ee kan koonfur galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. kooxaha nabadiidka ah ay bulshada isaga hor keeni jireen markaba caasimadii gobolka Shabeellaha Hoose waxay kasii baxaysaa dhibaatooyinkii faraha badnaa ay ku reebeen dagaalada. safarkeena hadda halkan aan soo gaarnay waxaan u soo gaarnay inaan kormeerno mashaariic iyo ballanqaadyo aan u sameynay bulshada gobolkan ku nool, khaasatan degmadan oo ahaa haddii nabadda ay xoojiyaan in dowladii maamulka isku duuban ay ka shaqeyn doonaan in horumarka iyo dib u soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadkii degmadan. waxaa ka socda marka inaan kormeerno ballanqaadyadii shacabka ka qaadnay mashaariicdii aan ballanqaadnay oo hadda qaarkoodna gabagabaa qaarkoodna hadda usbuucan la dhagax dhigay, kuwaasoo ay ka mid yihiin xarumihii maamulka degmada Marka, sidaas la mid ah Ceel, Jaale, Sharanbood oo maamuladooda loo dhisaayo xafiisyo oo hadda la bilaabay, Sharanbood iskuul laga dhisaayo, iyo iskuulka 21 Oktoobar oo iskuul aada u weyn la yaqaano degmada Marka si fiican loogu yaqaano isagana dib u dhis lagu sameynayo hadda. Suldaan Cabdi Cali Abukar oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda magaalada Marka ayaa ka hadlaya sida ay isu bedeshay nolosha magaalada Marka kadib dib u heshiisiintii halkaasi laga hirgeliyay oo beelihii walaalaha ahaa nabad iyo xasilooni la dhex dhigay. walaahi magaalada hadda waa sidii hore waa qaroon tahay oo hadda hooshii waa socotaa oo dibudhiskii iyo geedihii la googooynayo iyo hadda shaqadii waa socotaa, saldhigii oo la xaaqayo oo wixii oo dhan nabadgelyadii nidaamkii xoogaa waxaad moodaa sidii hore maaha.
dadku waxa soo noqdeen oo shacuubta oo shacabka meesha degan xogaa ildiilo nabadeed ka muuqato colaadihii hore ee ragaadiyay ee soddonka sano ahaan xogaa waxay ugu ag tahay in xogaa arrintii hore aysan ahayn oo hadda xogaa ay fiican tahay dowladda sideedaba marka dee dowlad timaado dowladda hadda kii hore jiray iti xasan iti shariif iti cabdiraiis xogaa tan waxaad moodaa waa mid gaabisa oo yar socda oo ummadda dhibkeeda iyo dhibaatadeeda ka fikirayso iyo qofka bani aadanka dhiiggiisa in la gala diidan xoogaa waxaad moodaa dowladii hore xoogaa waa ka roon tahay nidaam xoogaa waxaa dareeminaa oo dowladnimo kara dad qurba jooga waxaan leeyahay inay soo galaan magaaladooda ay dhistaan gurigaada ninku dhisaya mala qashinkaada jidkaaga qaada mala inay gurigooda yimaadaan lacagaha banaanka ay ku haystaan oo dhibaa oo macnaha adduunyada ku la jooga inay wadankooda lasoo galaan ee gurigooda dhistaan aan ku tala laayo dadka magaalada joogo ayaga dan u tahay dhibaato macnaha oo soo jireena ninaa cunugiisa dhimana ama ninaa gabadiis dhimana oo dhibaatadaas dagaalkaas ku dhibana ma jirto marka inay nabada qaataan ay dadkii la shaqeeyaan dowladdii gudaheeda la shaqeeyaano maamulka ay la shaqeeyaano maamulka koonfurka been la shaqeeyaana loo baahan yahay dasaasaan aan kula talan lahaanay inaad sheegato islaam haddana aad ka shaqeyso isku dirka dadka muslimiinta ah si ay isku dilaan miyay isqabanaysaa sheekh maxamed cabdulle ayaa mar kale ka hadlaya arrinkaasi laba shaqsi qoys niyo naag isqaba ugu yar waxaa uu ku xiga maaragta dadka walaalka ahoo qoyska isku dhow waxaa ku xiga qabiilka dowlado gobollo degmooyin tuulooyin waxay rabtaa ahaato dad in laysku dira marnaba ma bannaana sideer waa lagu cadaab mudanayaa inaan sii jiraan rabo haddaa inaad sii jirta rabta wax saxa oo sharciga islaamkana ogol yahay ummadduna aada la noolaan karta la imaad maayna waana ku dilaa waana isku kaadiraa waxaas wax saxa inanay adaa ujeedaba qabaaishana waxaan ugu baaqaynaa waa walaalo yukaana meesha kusoo haraaya shabaab iyo dadkan waxa dhibaatada waday waxay wadaanna waa baaba'ayaan kee waxaa la yidhi haaqinka asaa baaba'a maayo dhulku ma lecdo dhulku sidiisu ahaana inta ilaahay maaragta ka duubo marka shabaab iyo cid kastoo dulmi wada waa tegi waana tegi jireen waddankan dulum dad badanaa dulmi la yimid waana tageen ummado badan qurun iyo kuwo kaloo annaga aan naqaano soomaaliyaba dulmi kuwa jira waana baabi'een haddana shabaab waa baaba insha allahu intii gaartaba marka iyay iyuku isdilin iyo isdhibaataynin walaalnimadooda iyo dirisnimadooda iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo waxay u dhasheen iyo waxay u dhaqmaayeen ha ilaashadaan walaalkaa diriskaaga waxaa waaye dirisku xuquuq badan u leeyahay marka diriska xuquuqdiisa haddaa ku tumato hadhow adagaa lagu weydiinaa aakhiro man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir nabigaa yidhi sala allahu calayhi wali wasalam qofkii rumeeyey aakhiro iyo maaragtay allah subxaanahu watacaalaa falyukrim jaarahu diriskiisa ha karaameeyo marka diriskaaga haddaad xabad ku bilowdo amba maaragta manqare faashash la dhacdo adaa ogmaad aa rabto shabaab ay ugu dira hadhow warkuu naqmayso ee risaas lagu soo siiya ku dilguda waxaasoo dhan sax ma ahan qabaa'iladuna ha ka joogaano shabaabna asiga warkiisu waaba cadyahee in ummadda laga qabtana dowladdaa laga rabaa dowladdaa looga fadhiya wixii wardiida inay ka qabato dowladdaa laga rabaa mid ka mid a asbaabaha ay al-shabaab ku cabsigelin jirtay bulshada ayaa ahayd inay dib u soo laabanayaan ciidamada qaranku aanay ahayn kuwo xajin kara goobaha ay qabsadeen balse waxaa jira astaamo ka duwan kuwaas oo ay wataan ciidanka qaranka haatan xoreeyey dhulkaas taas ayaana waxaa ka mid ah in 10 jeer ku dhowaad ay jebiyeen weerar rogaal celisa maleeshiyaadka al-shabaab ay doonayeen in dhulkii laga saaray ay dib u qabsadaan waxayna ama kaag iyo yaab ku noqotay al-shabaab sababtoo ah horey uma arki jirin sidan oo kale ciidan ula dhaqmaya gaashaanle maxamed cabdulaahi caraaye taliyaha ururka 35aad guuto 7aad ee qaybta 6aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlaya sida ciidanka ay ugu diyaarsan yihiin inay ka falceliyaan weerarada maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab wallaahi ma aamin jirin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed meel uu degan yahay meel uu degan yahay inay soo haweysan karaan ama ay hataahami karaan meeli ay isku dayeen inay soo haweystaan dab iyo halaagaa ku gaara iyo fashil niman amiri isku sheegaayo oo waaweyn ah uga go-ay ugana dhintay oo uga baktiyey insha allahu tacaala cuddi kale isku soo baydo ayagaana waxaan rajaynaynaa inay ciqaabinta lamida iyo mid ka daray la kulmaan arrinta kale al-shabaab ay isticmaali jireen ayaa ahayd inay kala fogeeyaan ciidamada iyo bulshada si ay uga faa'iidaystaan
isla markaana bulshada ugu sheegaan in ciidamadu yihiin kuwa ka xad gudbay noloshooda isla markaana aanay siin karin wax adeega sida awgeedna aysan ahayn kuwa la aamini karo balse shalay iyo maanta ciidamadu waa ay kala duwan yihiin sida dadka deegaanku ay qirayaan hadda waxaan aragnay dawladdan soo imaatay ciidamadii iyo shacabkii shacabku inuu soo ordayay wana shaqeyn ka dhaxay marka shacabku u naxariista inta aad waxa waayay naxariistii ka dhacday sabab gacan marka taas aan u galnay weynana taas aan dadka ma shaan gaashalle maxamed abdullahi arhaye ayaa barnaamijka samwada u sheegay in ciidamada xoogga dalka ay u diyaarsan yihiin in meel kasta oo maleeshaadka argagixisada al-shabaab ay umada ay ku dhibayaan ay ka dulqaadi doonaan taasina ay tahay ballan iyo dhaar ay qarankan u mareen sida ama socotaba nimankan waa qaybay leeyihiin oo ma jirto wax tabarlana ma ahin shacabka soomaaliyeed gumaysiga u gelteen ama ay dhibaatooyinka ay ku abuureen shacabka soomaaliyeed waa ogaayay wuxuu u diyaar garoobay inuu ciidamada garab istaago siiyo xorad badan ay nacaan al-shabaab diyaarna yihiin inay ciidamadooda ay soo dhaweeyaan la shaqeeyaan gacanna ay siiyaan annaguna waxaan u diyaar garownay si dadka iyo dalka aan u difaacno iyo diinta al-shabaabna aan uga xorayno geyga soomaaliyeed howlgallada socda ma ahaan doonaan howlgallo istaaga waxay ahaan doonaan howlgallo intii askari ka mid ah ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed uu nool yahay socda howlgalka shabeelaha hoose iyo neecawda nabadda ee halkaasi ka bilaabatay waa fariin ku socod shucuubta kale ee weli ku hoos nool cadowga argagixisada al-shabaab kuwaas oo wax ka baran kara ama ka filan kara inay ciidanka qaranka marka ay soo gaaraan deegaanadooda maalmaha xiga ay noqdaan noloshooda mid wax weyn iska bedeshay sida dadka ku dhaqan deegaanadii aan ka soo sheekeynay ciidamadeenna qalabka sida ciidamada qiimaha badan hawsha way wada qabtaan qaarba meel buu hayaa ciidamadeenna qalabka sida ciidamada qiimaha badan hawsha way wada qabtaan qaarba meel